كي شغله اي جلايان شركه ده هلا كان محادي دي بي وول اوغا وكيل كا بي ان او لا يراهدو ايا نين سوغو ستاف كي سي ايدن كي دكد وي لا سودان او لبا عسكري لبا دينا اي كاميرا ايان ايا محادي ميل بارا وها محادي فيس تو فيس اسو وجهي نين دلن يراه دبدنا مركيبه وها محادي حبد لا هليلي ninkii maaraya ka ahaa shirkadda B&O oo la yiraahdo Mr. Ball labada askariina muxuu aad way dhaawacan yihiin oo ciidanka degdegga ka mid ahaa oo ilaalada u ahaa mid ka mid ah aad muxuu ahayday mid dhaawaciisu waa sahlan yahay midna wuu culus yahay insha Allah waxaan rajaynaynaa in ilaahay u boogadhayo waa xabad xaq darro intaa ka bacdi ciidankii waxay ku guuleysteen inay muxuu ahayday ninka shabaabka ee mujrimka ay dhaawacaan haddana waxaa lagu hayaa muxaadi cusbitaalka dhexe ee magaalada Boosood isagiina muxaadi camaliyad baa ku socota waxaa guul ah in la qabto ciddii falka muxaadi ka dambeysay iyo ciddii muxaadi isaga kula muxaadi kula socotay intaba muxaadi waa muxaadi waa la baarayaa isaga waanu haynaa way kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related way lahayn ama falka way ku jireenna ilaa idinkii muxaadi gacanta la soo dhigayaa waxaa intii aan xogtii ururinaynay waxaan dadka ka maqlaynay kuwa kale waa kalluumaysato kuwa kale muxaadi niba uu rabo ku sheegay kalluumaysato dekedda iyo cagaarkeeda waxba kama fulin ma aha muxaadi kalluumaysato waa nin al-shabaab ah isagana gacanta lagu hayaa xilligii aanu dabiibno oo muxaadi aanu muuqaalkiisa horkeeni karo midiyahana waa horkeeni.